الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، وحين كشرنا بشهر رمضان وعين كاد الله حبوب بدن أي أحكام تيدا أي آداب تيدا يا وحي لحديد علم جيدا si cibaadada aynu gudanayno qofku marka uu cilmigeeda helo ay dhadhan iyo macaan ugu samayso ugana bogan karo. Alyawm natakallam can asraar siyaam, waxaynu ka hadlaynaa wax yaroo ku saabsan shan qodob oo ku saabsan faa'iidooyinka soomka iyo sirtiisa iyo xigmadiisa. Wax wal oo ilaahay uu noo jideeyo waxa uu leeyahay cillo iyo xukum iyo xikmad iyo sir buu leeyahay ama faa'iido. Faa'iidooyinkaasi waa laba nooc, maadaama jirkeennu laba nooc yahay. Waxaynu ka koobanay jidh iyo ruux. Jidhkan aynu arkayno iyo nolosha inagu jirta ama ruuxda. Waxay noo muhiimsan ruuxda, waana ta qofka xaqiiqiga ah, waayo qofku marka ruuxdaasi ay ka baxdo magaciisu uu ka hadhaa, hebelkii lama yidhaahde wax kala la yidhaah. Idan qofka marka uu ruuxda ka nool yahay waa qof nool. Saa daraaddeed waxaynu horaysiinaynaa inoona muhiima islaamkuna aada u abaabulaa fawaa'id asiyaam arruuxiya, faa'iidooyinka soomka ee xagga ruuxda iyo qofka noloshiisa dhabta ah siduu uga caawinayo. Waxaa kow ka ah faa'iidooyinkaas, soomku waxaa la yidhaahdaa waa tadriibun cala liraadati, qofka go'aankiisa ayuu baraa, go'aan buu baraa. Qofku inuu iraado iyo go'aan yeesho soomku waxyaabaha baruu ka mid yahay. sida u barayaana waxa weeye liannahu taglibu ruuxu cala aljasad walcaqlu cala ashahwa, qofka ruuxdiiba markuu soomayo ruuxdiisu waxay ka xoog badanaysaa jirkiisi. Jirku waxbuu doonayaa inuu wax cuno oo wax cabo oo hamadiisa uu gutaabuu doonayaa. Ruuxdan wanaagsanina waxay doonaysaa inay intaaba diido jirkii ay ka xoog badato. Idan markaa kole hadday ruuxdii qaalib noqoto waa taynu rabnay weeye. Caqligu wanaagsani wuxuu doonayaa inay Ilaahay laga amar qaato. Shahwada iyadoo baahida qofkuna waxay doonaysaa in iyaduna waxay doonaysaa ay fuliso, waxbay doonaysaa. Marka caqligii baa ka adkaanaya shahwadii iyo hamadii qofka. Waana tuu tilmaamaya xadiidka saxiixa markuu nebigu xadiidkaa Ilaahay ka warinaya xadiidka qudsiga ah, kullu camal ibni aadama lahu ila siyaam fainahu lii wa ana ajzi bih, camalka qofka bani aadamka oo dhan isagaa leh, soomka anaa leh, anaana ka abaalinaya. Wuxuu ilaahay ku sababay yadacu acaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cunnadiisiiyo cabidiisiiyo hamadiisiiba wuxuu u daayay aniga daraaday. Marka caqligiisi iyo ruuxdiisii aa shaqeeyey, shahwadiisii iyo jirku wuxuu doonayeyna uu ka xoog batay. Qofkuna waa go'aan iyo baaba. Hadduu qofkaasi qof go'aan leeyahay oo naftiisa xakamayn karaa waa lagu talageli karaa, haddii kalena ma tirsanaa. Waa qof isdhiibo naftiisa isu dhiibay. Nin baa wuxuu waqtiyada ka mid a baa waxaan la socday ruux dumar ahoo wadamada reer Yurub madax ka ah oo Afrikadan soo booqatay, markaa turjumaan baan u ahaa, waliba qolada reer boqor bay ahayd Ingiriiska ee loo hanweeye lahore cararayo. Marka waxay aragtay anigoo sooman oo aan waxba cunayn, maxaa kugu dhacay waxba ma cunaysa casuumadii axba, waan soomanahay. Way la yaabtay oo maalintii oo dhan bay aragtay ninkan oo aan waxba cunayna, waxay tidhi waan uga socdaa anigu saddex arrimood, midna ma xijin karayo: hurdada iyo hunguriga iyo hamada. Haddii hurda ay qabatay ilaa wa ilaa waana seexdaa, salaad iyo soo jeed iyo waxaas ma jiro, waa inaan seexdaa.
haddii hunguriyo qabto oo aan gaajoodana waa inaan wax cunaa maxajin karayo gaajo aan adkaysan karayaa ma jiro hamadana waa inaan helaa haddaan hamoodo midaan leeyahay mid kaleba waana ku dhaqaajin karaa dee warkiiba intaasu ku adagay taasaaba ka jawaabtayba saasuu yahay qofkaan iimaanka lahayn maaha qof briig qabta leh soomku faa'iidooyinkiisa ruuxigaa waxaa ka mid a waa taskiyatu linafs nafta ayuu maydhaa aw nadiifiyaa ilaahayna wuxuu hambaliyeeyey qofka naftiisa nadiifinaya qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha qad buu ilahay leeyay dhabnimo waxaa liidaanay qofka naftiisa nadiifiyey ee ka nadiifiyey waxa aynu sheegaynay iyo waxa foolxumada ah iyo macaasida iyo waxaasoo dhan ka nadiifiyey waana tuu nebigu xusayay calayhi salaatu wasalaam qofkan inuu ilaahay agtiisa sharaf yeelanayo dadku haba u arkayaan inuu hawsha uu ku jira aanay hoosaysee la khaluufu fami saaimi adyabu cinda allaahi min riixi lmisk qofka luunka afkiisa adigu aad isleeda waa yaro karaahiyo ama yar ur buu leeyahay ilaahay agtiisa wuu udgoon yahay waxay sheegaysaa naftiisii oo sarraysa ilaahay agtiisa soomku faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a waa ishcaarun linicmati illaahi subxaana wuxuu ina ogeysinayaa oo ina barayaa nicmada ilaahay uuna siiyey nicmadu marka ay qofka ku badbadato ee uu wax cagsigeeda ah oo kasoo horjeedaba waayo waxaa laga yaabaa inaanay noqoninba wax macno u samaysa cunnada iyo cabidda iyo caafimaadka iyo hurdada iyo weligaaba way kuu xidhiirsayno kaama kala go'ayaan wa inaga marar badan xusno markaa waxaa kugu dhacaya waxaa loo yaqaana almaradu saamit xanuunka aamusan ee aanu qof xanuun aamusan waxaa loogu magacaabay qofkiibaa buka laakiin isma ogaa macnaha nicmadii ilaahay mar haddaanu dareemayn wuu xanuunsanaya xanuunkiisuna waa mid aamusan oo u qarsoono lala ogaanayn wa haada almarad yusama atacawudu cala nicma xanuunkaa waxaa la idhaahdaa waa qofkoo nicmada caadaysta oo wax caadiya u arka nicmadiina waa kayru caadi waa wax cajaa'ib ah oo cid waliba aanay haysanin bal waxaad eegtaa marka aad hurdada fiican quurinayso nooca kiniinka ku seexanaya kiniinkiina waxba ka tari waaye ee indhahiisi fataatiir noqdeen ee waalida ku dhow bal waxaad eegtaa marka aad wax cunayseed wax cabayso dadka aan waxna cuni karaynin waxna cabayn caafimaad darro daraaddeed ama aanay cunnaduba u dhadhamayn ee dhadhankii iyo ay ka tegeen marka soomku marka aad gaajooto wuxuu ku barayaa macaanka cunnada iyo macaanka cabidda iyo nicmada ilaahay uu ku siiyey qiimaha ay leedahay ayuu ku barayaa sidaa daraaddeed ayuu ilaahay ugu mahadnaqayaa mahad buu badinayaa markaa addoonka sidaa daraaddeed ba aayadaha shukriga walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun aayadii soomka waxaa ku jira si ay ilaahay ugu mahadnaqdaan subxaana wa tacaala soomku waxa weeyaan si uu nicmadaa intaynaan taasoo dhaafin nicmadaa ilaahay qiimaheeda u dareemo nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi adduunyada ma lagu badiyaa oo dooxyo dahaba ma lagu siiyaa oo madka dhargiyo dhan walba maad iska dhigi maya buu ihi ilaahay ashbacu yowman waajuucu yowma maalin waan dhargi maalinna waan gaajoon taashaa hawsheeda iga daah marka wuxuu doonayay si uu nicmadaa ilaahay u dareemo marka shay waloo nicmo oo aad haysataba cagsigiisa waa inaad ogaata urtaas wanaaggeeda si aad u ogaato caalamka cadarka una ku noolaanina gudaafadda dhexmar gudaafaddaa markaad dhex marto eed qarmuunka aragto eed udgoonka aragto ead onaysaa waxa ilaahay uu ku siiyey badana arrinta shanaad uu leeyahay waxa weeye waa cadfun cala almasaakiini waalakbaadi aljaa'ica waxa loogu naxaa oo uu sabab kugu noqdaa inaad u naxdood u naxariisato masaakiinta iyo bulshada baahan iyo beerka gaajaysan oo qofkii marka weligiiba dhargi jiray marna uu cuno saddexdii waqti marna cuwaaftii marna nussaacihii mar walba sii waduu soo wado uun afkiiyo gacanta kala dhigi waayo ma isagaa yaqaanada gaajo waxay tahayba ina taajir iyo ina madax iyo ina maalqabeen iyo noocaan weligoodba gaajoon baaba jirada
dadkaanu ka warramay inaanu gaajo ma xajistaba sahaydiisa jeebka ku sita meel walba jeeba dukaanla ah ayaa iska badan. Laakiin xikmaddu ilaahay soomka faral ugaga dhigay gaajada waxa weeye bal dad bay gaajo joogti haysaa ee kala warhay. Markaas waxa uu odhanayaa warmatan ubaa dadka qaar jo anigu 12-13 saacadood baan xajin lahaa matanaa dadka qaar joogta u ahayd iyo gaajadan iyo haraadkan buu leeyahay. wallaahi waxay istaahilaan dadkaas in loo naxariisto. man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajri, markaasuu dabeedna dadkii kale soomanaana wuu naxariisanayaa, masaakiintiina wuu naxariisanayaa. waa sababta sadaqadu ay u badata bisha soon. bisha soon sadaqadu aada bay u badataa. dadkiibaa wax wada dareemo isla jaan qaaday, waqtigaasay dhargaan dadkii baahnaa. soomku waa wasiilatun litaqwa, inaad ilaahay ka cabsato wadda ku gaarsiiso wey. naftu marka ay dharagto dhowalba iska dhigto way kibirtaa, ila qofku waa daciifa, wa khuliqa alinsaanu daciifa. markaasuu inuu hadlo ama cid feedho ama wax caayo ama waynu iskala bixintiisaynu ka fadhii waayna. laakiin marka uu qofku gaajoodo wuu edabsanayaa ilaahayna waa caabuday subxaana wa tacaala, edab buu yeelanayaa. waa waxyaabaha keeni kara markaa inay fitnada iyo fawdada iyo fasaadku uu yaraado. welibana ilaahay wuxuu inagu sii caawiyey shaydaankiina uu inaga xidhay. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صوم بال إذن كواتب يحك بدي سنة وحي تسي الله كعبس وغير شاء الله كعبس إنا تشانا وارن وين قف كون الله كعبس يلا ونقض قف تقية وحوية وحوين وين قف كون ونقض قف تقوى ويا فاجرنا ومصيبة وين أنا قبل نماذا لاندير نماذا شرفت qurux iska dhaafo qiyamka qofka iyo qaayihiisa intuba waa taqwada. inna akramakum cinda allahi atqaakum waclamu biman ittaqaa. idan markaa taasina waxay keeni doontaa markuu taqwadaa ku noolaado inuu helo jaa'isad aada u weyn maalinta qiyaamaha. marka dadkoo dhan ay dhagaha wada taagayaan ay yaabsan yihiin ayaa baaq gaara loo fidinayaa dadkii soomi jiray, halkuu ilaahay ku casuumayo khaanad gaar uga miisayaa. markaa wuxuu leeyahay dadkii soomanaa albaabkan rayaan laydhaha ka soo galaan kii aan soomi jirin oo meelaha u kaca wajaa'isadii buu qaadanayaa iyo abaalmarintii. markaa haadihi kulluhaa min alfawaa'id alruuxiya lisiyaam, waa qayb ka mid ahun faa'iidooyinka uu inoo leeyahay soomku xagga ruuxdeenna. marka ruuxdaadii ay sidaa u noolaatanay dhisanta dhisanto qofku wuxuu noqonayaa shayga loo yaqaano almu'minu alqawiy. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. نبي يقول صلى الله عليه وسلم قفك مؤمن كاه قوي وقوة روحية وقوة إيمانية أيا كخير بدن قفك مؤمن كاه ضعيف كاه إيمان كيس ضعيف كاه تقوذي سو ضعيف كاه مركا مقع عسو الله بحيا أبا المرين تانا وهلية مركا ألقا وحد كأركتي صوم كإنا إنو ينقو باهنا إلى هاي وما باهنا وحنا كمام عاشي لكن دنتينا كترته waa fariidatun sharciya wa faa'idatun ruuxiya. faralna wuu yahay faa'iido jirkeen iyo ruuxdeennaaba wey. faa'iidada saddexaad waxa weeye fawaa'id shixiya, waa fawaa'id xagga caafimaadka qofka jirka la xidhiidha. walilxadiidu baqiya bacda alyowm insha allahu tacaala, deriska dambena kuwaana ku qaadan. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.